Masuuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhayey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo, waxaana sidoo kale ay gaashaanka u daruureen eedeymo uga yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka iyo cuqaal, iyagoo dhinaca kalena ka waramay qorshayaasha horumarineed ee wakaalada biyuhu ugu jirto aan sidii biyo ku filan ay dadku ay u heli lahaayeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Ceergaabo, injineer Aadan Salemaan Diriye iyo weliba Maxamed Xasan Saala. Cabashooyinka markaa waxaan ka jawaabaynaa dad badan oo mataqaanaa baa jira had iyo jeer mataqaanaa cabashooyinka way soo noqnoqdeen. Waxaa laga hadlayaa biyo qaaliga, waxaa laga hadlayaa mataqaanaa nidaamyo noocaasa. Markaan ka hadlo biyaha qaaliga, Ceergaabo way ka fogtahay jamhuuriyadda Soomaaliland, waa gobolka geeska ugu sheeya, waa gobolka mataqaanaa ugu fog. Soomaaliduna waxay tiraahdaa dheeri ninku dhow baa laf kala baxa. Waa loo baahan yahay biyo jaban, laakiin maxaa lagu gaarayaa? Horumar baa lagu gaaraa biyaha jaban. Marka horumar la helayna waa mataqaanaa waa la helayaa. Waxaa annaga markaa noo qorshaysan sanadkan mataqaanaa wasaaradda horumarinta biyo ceel bay noo dhagax dhigtay. Ceelkaa mataqaanaa markay noo dhagax dhigtay uu noo hirgalo, horumar badan baanu samaynaynaa, biyo badan baanu samaynaynaa. Horumar la xalli markaanu samayno waxaa dhici doonta markaa in la gaaro biyo jaban, in la gaaro waa dhici doontaa, waanu ku tala jiraa markastaba. Laakiin hadda maxaa jira? Hadda biyo marxalada ay marayaan isma bixinayaan. Sababtu tahay waxaan isu bixinayn waxa kala badan, outputka iyo inputka ayaa kala badan. Biyaha waxay ku jiraan way yaryihiin mitaqana biyaha ku jira magaalada, waxa weeye kun iyo sarf bay ku jiraan. Kunka ay sarfkaas runtii isma bixiyaan, marxaladda ay maanta taagan yihiinna haddii mataqana hoos loo celiyo bulshadu biyihii way waayaysaa runtii, oo waxa weeye dakhligaba hoosoo dhacaya. Xalay waxaa jirtay niman ka cabanayay mataqaanaa lacag badan baa lagu soo qoray oo biyaha, waxa weeye 12 bilood baa lagu leeyahay ninka calibaashee shalay ka cabanayay biyaha, 12 bilood ayaa lagu yeeshay. Dadka kastamarka ee lacagta lagu yeesho waanu tixgelinaa, ee waayeelka weliba magaalada waanu tixgelinaa. Biilka mar baanu geynay, labaanu geynay, saddex baanu geynay, afar baanu geynay. Afar jeerba maraya waa biilkii afraadii loo geeyo, kii shanaad baa kusii socda. Markastaba waxaanu leenahay lacagta soo bixi. Shalay niman odayaal oo mas-uuliyiina baa ka hadlay biyaha. Siyaasi Cali Baashe ninka la yiraahdaa baa ka hadlay, wuxuu yidhi gurigeyga waxaa layga doonayaa lacag 2 milyan, saacadayduna ma shaqayso. Taa waxaanu leenahay waxba kama jireen. Waxaa lagu leeyahay 12 bilood bay wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo lacagtii ku leedahay, 12 bilood bil walba biilka gurigiisa la dhigayay, 3 bilood ee u dambeysay bil walba gurigiisa ku noqnoqonayna waxaan lahayn lacagtii biyaha keen maanta iyo berito baan soo bixinayaa ee isugabay maraysay. Liiska dadka aanu halkan noogu qoran yahay, dadka liiska aanu biyaha ka doonaynaa waa Cali Baashir kow ka yahay. Inta lagu leeyahay saacadiisu way shaqaysaa, sifa sharciyaba inaa noogu shaqaysaa, bil walba biilinkiisa guriga loo dhigaa, biilinkiisa bil walba marka guriga la geeyo. Dadka biyaha lacagta biyaha bixin waaya intaa in ka yar baanu kaga jarnaa, waqti intaa ka yar. Laakiin maadaama uu dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee muxtarifkii magaalada yahay, sidaa darteed inuu lacagta kusoo bixiyaaba gurigiisa shaqaaluhu 15 maalmood ee ugu dambeysay maalin walba ugu noqnoqonayay. Warkana shalay wuxuu ku daray magaalada Ceergaabo aad bay u nasiib daran tahay. Marka waxaan leenahay nasiib darrooyinka jira bay ka mid noqonaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaayee saaxiibulmaalka ahaa marka ay yidhaahdaan lacagtii bixin waayaan cabashona miidiya noo mariyaan, nasiib darrooyinka magaalada ku harsatay bay ka mid noqonaysaa. Waxaanu leenahay mudan lacagta mar labaad iyo mar saddexaadba waa lagugu leeyahay 2 milyan iyo 150 kun oo shilin baa lagugu leeyahay. Lacagtii iska soo bixi, haddii kale sifa sharciyaba lagaaga qaaday. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo beryahan miidiyaha ka dhex socotay oo isku haysatay biyuhu waa qaali. Dhalinyarada hormuudkii gobolka iyo dhalinyarada aqoonyahaniina bay ahaayeen. Maxamed Saalax Warsame waa noo yimiyo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in la ii geliyo unis kilaabkii buu degan yahay in biyaha la ii geliyo. Waxaan ku nini waxaad ku soo qorataa codsigan soo bedelo codsi Maxamed Saalax Warsame aan ahayn keeno markii unis kilaabka in biyihii la geliyo aan deganahay soo qoro. Sidaa laajigeed markii codsigaa laysla mari waayey, inankii wuxuu bilaabay olole iyo kambeyn inuu bulshada ka dhex bilaabo oo ku khalkhaliyo oo yidhaahdo biyahay baa qaaliya. Marka wasaaradda howlaha guud, isuduwa wasaaradda howlaha guud iyo agaasimayaasha toonbalayinka magaalada Ceergaabo u socday wasiirka howlaha guudba, waxaan ka codsanaynaa
wardadka guryaha danta guuda ku jira ee doonaya inay codsiyada magacyadooda ku soo qortaan hadhow marka la isku qabsadona cabashada suuqa ka bilaabaya xeer halwa sameeyo guryaha ama aanu ugu diiwaan gelin oo magac ay doonayaan ugu qabano ama magac ay wasaaradda hawlaha guud u qorsheysay oo guriga unis galaabka leh guriga hawlaha guud baa leh guriga oo qorshe caynkaasa jawaab degdeg ah naga soo siiso Ali Aadan Taahir Telefishanka Caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaabo.